waxaan rabaa inaan ka hadlo una jawaabo odayaalo xabar gidir isku sheego shalay ka hadlay ma taban aan waxa ka hadleen 10 qodob 10 kaas waxaan rabaa inaan shan ku soo koobo laga ma yaabo horto oday iri jira oo markii irigu abaartu ka lays inta naba doona tahay liiri imaamadu ku tudhi oday xawaadlaha oo nasab oo sharaf leh intu idaacad yimaado inuu u jawaabo laga ma yaabo anaa lasta inta iska soo qaato anuu weliba ka xun dadka noocaas inaanta meel soo istaago u jawaabo haddana waxaan rabaa waxay yihiin iyo ujeedkoodu wuxuu ahaa oo keliya inaan ka hadlo waxaan ilaahay mahadiisa wax kasta oon dadka u sheegi jiray oo la dhihi jiray mayna saas inaad ku degdegtay isla ayagii oday sheeganayo sido yimaadeen warbaahinta weliba TV-yada waxaan ka digi jiray oo macquul ma la dhigi jiray ayagii sidoo odayaala oo nabadoon sheegana shalay in iri jiray ahay irgin abaaro ka layso ku tuugsanay in warbaahinta yimaadeen way leeyahay mahaddis ee marqaati cad inuu noqoto waxa ilaahay mahaddis oo kala inuu oday xawaad inta idaacad yimaada waxa noocaas ah u jawaabin oo Facebook leedi bar bulshaaleedu ay ku filayeen odayaaluhu shan qodob markaan ku soo koobo waxay ka hadleen dadka mataban loo soo magacaabay in aysan macquul ahayn arab marka inaan sheego oon horeyn u sheegay ninkaan hadda dib u heshiisiinta isku sheego oo Mooryaanka oo colaadaha ka shaqeyn jiray haddii dadkaas shabaab dilo ama qandha disho in ayaga hooyo aab horta ay leedahay waa qodob saan ognahay habar gidir mataban waxay ka degtaa ayadoon dadka lagu xadgudbin boqolkiiba afarta boqolkiiba lixtanne waxaa dego agoon cabdalle iyo cali adiga jifooyin xawaadla ka mid ah saasay tahay siday mataban ku soo galeen la wada ogaay waxay ahayd hadda ka hor kow markay gudoomiye ka noqonayeen tuugmo iyo 10 gogol ay dhigeen iyo weliba dad kale oo soomaaliyeed oo soomaalida dhexdooda magac kulaho culumaha soo wateen war ilmaade reyaalo meesha nusaan ka degnaa hana lagu cimaamaday horta ay sidii ku yimideen waxa kale ka hadleen oo warkoodi ku jirtay wax dib u heshiisina inina ka qayb galeen hadii aan loo yeelin sida ay rabaan waxa ilaahay maadiisa marka aanu weena hore uga hadlay waxay dadkaas wadaan ama ninka dhoobay leeyahay wado dib u heshiisin lagu sheegayo in ujeedooyin kale ay tahay oo habar gidir uligeedba ayadoo nabad rabto aan anigu arkin waa dad nabad darada ka shaqeeya haddana marka yacle iska yiraado inta walaal baan nahay dadka yiraado oo si kale iyo dib u heshiisiin ku raadiyo marka in macquul arkaan ee aan arkaan idaacada iyo maada iska hadlo waxa kale eedee tabagid iyo cali jeet tabagid iyo cali jeet ma shaa tagen guud la wana waa tagen qabyaaladii iyo heerabnimadii iyo shaydaannimadii idaa qaaday idaa ma dhigo idaa ma dhigto cali isbaara markuu meesha tagay waan ogeyn macala gaalkacyo iyo cadaado kuwii joogay baawar ku soo qaadeen si ay dad badan meesha uga aasaasaan u soo dhaweeyaan qabyaaladani heerkaasi uga juraan waxa kale yiraahdeen kir shabeelle ee xaquuq nooga maqantoon ka rabna habar gidir aanu kir shabeelle meel ka degta maqaana waagii la dhisay akuu wasiirow tuugaha xasan sheekh qoor sagaar uu ku hay aa meesha markii horeba wax sharci darre ah kasi habar gidir jowherna ma degto baladweynana ma degto balcadna ma degto buulburtana ma degto deegaanada hirshabeelle labada gobol oo la isku yiraahdo 40% oo mataban iyo tuulooyin hoos yimaada ka degtaa kurtigeedii alleedba waxaa laga sii hirshabeelle marka hore aaba sharci darro geed loogu soo gamban iyo waxaana laga fiirsan ahad wax xaq iyo wax xuquuq ay ku leeyihiin maba jirto hal iyo laba haday ka heleen inay la dhuuntaan oona la ararkin dadka hurdana ayna soo kicin aa u wanaagsanaa leed afdabool waa dabaal yiri afkooda ha qabsadaan cid hadda la soo magacaabay matabaanka celi karaan ama ay ka hor istaagi karaanna ma jirto gool nabadeed wax la yiraahna awalba maba jirin cid is haysato ayagaa shalayna waday shalayna diidanay haddana ka horna ayagaa wado dhoobo ina la yiraa meelaha wadwaday dib u heshiisiin aan qabanaynaa waa dadka la heshiisiinayaa dhahay isla shalayna ayagaa noo sheego idaacaddii yimid oo yiri wax dib u heshiisiina ma jirtee
waxaan ku rabnay dib u heshiisiinta mana noo muuqatay waa ka baxnay isla ayaga noo sheegay dib u heshiisiinta isla ayaga hadana noo sheegay inay wax ku rabeen waxay ku rabeen ay ku waayeen u socoweysa waxaan rabaa markii inaan u sheego odayaalahan maalinba mar idaacadda la keeno waa hal bil ay toddoba mar idaacadda yimideen muslimka kale ayagoo idaacadaha tuuran oo maalinba qolo ku dheggan ma aragno haddana oday sheeganayo haddana nabadoon sheeganayo haddana ciro iyo garfeega soo samaystay cimaamadii koofi waxaan lahay cimaamadii aan meel looga dhicin oo koofidii aan meel looga dhicin oo odaytinimadii aan meel looga dhicin oo ciilaankii aan meel looga dhicin oo bakooradii aan meel looga dhicin dadkan meel laga soo inkaaray la aqoonin oo maalin ilaahay keenaba warbaahinta taagan khatartooda iyo shartooda iyo waxaan ka digi jiray iyo waxay dadka qaar igu dhaleeli jireen taas habar gidraayda oday sheeganaysa idaacadaha la taagan haddii wiilka yaroo xawaadlo facebook ka soo hadlo oo wax jira ka hadlo dadku ay u arki jireen inuu xoogaa dadka kale fogeeyo habar gidir duqowsha hoola leemoona waa taas idaacadaha tuuran waa taas idaacadii tuuranta indhihii wiilka xawaadlo lagu arkayna odayaalahaas waayeelada oo qabyaaladu dilatay ha lagu arko dadkana waxaan u malayna waxaan u sheegi jiray ishoodu inay macalin u tahay maanta arkaan loona baahanya inay dhahaan arrun badana wiilku akuwaas nabadaan rabnaa gudoomiye ku xigeen dib u heshiisiinaa jiro dadka nabadaa wada deeqdo isla ayaga isbuucii dambe waxaa dhahaa wax nabada ma rabno waxaan ku rabnay oo hirshabeenla wax uga rabnay oo xaquuqdii aan waaynay oo caliguud lawaan eedaynaynaa oo dabageedaan eedaynaynaa oo jaytaan eedaynaynaa oo dib u heshiisiinta wax baan ku raadsanaynay oo wa heshiinaynaa waxaana la siinay niraha rabno wixii nooma muuqatay kuliin waxay kuliin labada nin oo lasoo magacaabay matabaan ma imaan karto oo yaa ku weydiin oo kaaga fatuxun cidda ku weydiinaya taadi yaa ku weydiisanayo yaa ku weydiisanayo tuulada girijirad matabaan ka degtaa iyo shan guriyo magaalada dhexdeeda yaa afartanaad ka tahay lixda ninka ka ka waran ma ka celi kartaa marka waa waa soco weyne aan orodnawo ay ka tahay waxay kuleeyihiin haddana xaquuqa hirshabeelle nooga maqan hirshabeelle intaad ka degtaa waxay kuleeyihiin haddana dabageedii jaytaan eedaynayna eedina ka quseeya dabageedii jayta horta maydi yaqaanin inayd yaqaanin soo kama horeyso horta ya waa idin salaamayaa wax kale uma soo gelin keliya waxaan usoo galay khatarihii iyo sharahaan ka digi jiray dadkii aan uga digi jiray oo idaacadaha la taagan oo marag iyo markhaati iiga ah inaa indhihiina ku aragtaan indhihiina inaa ku aragtaan waxaan idiin sheega marka mar dambe war ha ka daba dhihinaa duqowshii shalay nabaday rabaana jeneraal oodu waxaad ka rabtaa laylaha wa kuwaas nabad ma rabna oo meesha la taagtaaga waxaan awalba nabadda ku raadinayna waanu ku wayne colaa rabnaa waa kuwa dhahaa marka colka cidda uga fataxun ha la tuso weligoodba waa af xumaayeen weligoodna waa orod xumaa jireen marka kuwaas ka taariikh waxay leeyihiin dhaqan u leeyihiin caado u leeyihiin waa war waan isalaamayaya waqtiga dhumay waxaan dad noqonayno